أنا عبد الله عبد الله جسمه جود وزارة الدين تيا وقافته ما أنت كلن باشرة سقط مع الدين ورضا بالشدة كل الدوين الصومالي الآن وزارة السواق من قابسي إن محيط وشدة من دلوع ذا كلن كاس برخت آدي هذا ما سنتهي إن كلن كاسي وشدة وجوهنا وقبنا وحيد وذا الشقين سيدي الله وذا الشقين لها ما دام وزارة الدين تيا وقافته ويجمنتهاي جود أهان الرماها اللحرير الدين تيا نصوبا الدين تنا رنتي أي نرشي تهي taabanaysana arimaha bulshada guud ahaan in sidii loo wada shaqeyn lahaa isla markaasina inta la isugu soo dhawaan lahaa wax kasto oo ay marka hay'aduhu ama ururada wadaniga ah ay wadaan ama policy ha ahaado ama maxaan ku raado xeerraha haadaan in lagu soo horeeyo de maxaan ku raado wasaaradda diinta oo qaftaa somalka wada shaqeynta ee baysu ah si maxaan ku raado shariicada islaamka loo waafajiyo loona hubiyo maxaan ku raadayay in waxa si saxba mise waa khald marka inta la sameeyo si marka ugu sii gudbaan ee golayaasha marka ay xuseeyso intii uu socday doodda kulankaasi maxaa laga wada hadlay gabagabadiisa maxaa la garatay kulankaasi runtii oo dhowr saacadood qaatay waxa runtii la soo qaaday qodobo fara badan oo ay ku jirto maxaan ku raadayay xeerkii ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo saxiixay kufsiga maxaan ku raadayay arrimaha FGM-ka dhibaatooyinka dhaqan xumada ah maxaan ku raadayay mararka qaarkood dhaca sidii looga hortagi lahaa su'aal ahaan qaadka oo kale waa laga hadlay runtii sidii la isaga kaashan lahaa wasaaradda diinta iyo qafta hormuud noqon lahayd maadaama wasaaradda haddeer ay hormuud u tahay isla markaasina ay kaba hadasho ama deen ahaan lahayd culimada hadii aan lahayd maxaa ku dhaw wasaaradda lafteeda ay wacyigelinta bulshada u sameeyaan gobolada degmooyinka madaariska diiniga ah malcamadaha masaajidada guud ahaan meelaha dadku isugu yimaadaan ay ka sameeyso sidii marka loo xoojin wasaaraduna ay hoggaan u noqon lahayd baa maxaa ku dhaw isla qaatay la soo qaaday sidoo kale waxyaalaha laga wada hadlay waxa ka mid ahaa dhaqangalka xeerkan uu madaxweynuhu saxiixay xeerkaasi oo runtii muddo soo socday labada gole maxaan ku raadin maray markii dambana baarlamaanka saxiixay madaxweynuhuna saxiixay guud ahaan waxa la qaatay runtii in maxaan ku raadayay xeerkaasi sidii loo taabagelin lahaa wasaaradda diinta iyo qafta runtii waxa la gudboon waxay tahay maadaama madaxweynuhu saxiixay xeerkii sharciina yahay in hadii wax soo baxaan oo marka la practical loo bedelo oo loo bedelo maxaan ku raadayay oo shaqadii bilaabato hadii daldaloolooyin soo baxaan runtii wasaaradda diinta iyo qafta waxay diyaar u tahay iyadoo kaashana culimada diinka dalka guud ahaan in la saxo oo kadibna maxaan ku raadayay waxaan leenahay sharci ilaaliyaal baynu leenahay ama xeer ilaaliyaal baynu leenahay ama ay raahdo xeer dejiyaal baynu leenahay oo baarlamaanka ah kadibna maxaan ku raadayay baarlamaanka loo maro isla markaasina wadada saxda ah loo maro iyadoo marka culimadan doorkooda ay qaadanayaan Cabdiraxmaan gaasimaha fulinta ee dalada ka hortaga gudniinka hablaha ee Nafis ururada bulshada rayidkiina runtii aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen wasaaraddu maanta waxay muujisay inay doorkeeda hormuud ka tahay waxoogaa kala qaybsanaana ama kala fogaanshaho markii hore u dhexeeyay ururada iyo wasaaraddana waxay u muuqdaan meesha ka baxeen aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda inay maanta soo dhaweyso ururada oo ay toos ula shaqeyso iyaguna inay hormuud ka noqdaan inay xeerarka iyo waxyaabaha bulshada taabanaya sida xeerka kufsiga KFGM-ga ama gudniinka gabdhaha iyo wixii la halmaalay inay hormuud ka noqdaan aad baan u soo dhaweyn mas-uuliyiinta ka socday ururada waxa ay ka qayb galay shirkan waxa ka mid ah Guuleed Axmed Jaamac gudoomiyaha xarunta xuquuqda lisaanka ee fadhigeedu yahay Hargeysa Guuleed kulankan ayaa ka qayb gashay ka war bismillaahir rahmaan rahiim kulankan waxa kulan aad iyo aad u muhiim ah runtii oo qiimo badan oo wasaaradda diinta ay qaafto ay u soo casuuntay ururada bulshada rayidka ka tirsan si looga wada hadlo arrimaha laga wada shaqeyn karo isfaham buuxana loo gaari karo waa mid ka mid ah shirarka caanka ah ee dhifii naadir Soomaaliland ka dhaca wasaaradda runtii aad baan ugu mahadcelinayna waxaanu dareenay maaragtay in kulan la'aanta ay dhibaato badan keento laakiin kulankii uu keenay in wax badan oo nagu qabnona ay wasaaraddu wax ka qaban karto iyo guud ahaanba waxyaabaha bulshadu qabanayso su'aal aan iga kale xuquulisaankan ka shaqeeya sidee baa wasaaradda diinta iyo qafta culimada dalka oo iyaguna shaqo weyn weyn qiimo badan dalka u haya la isaga wada shaqeyn kara wax looga qaban kara annagana tirooyino siin karaan oo waxaan qabanaynaa si ay u noqdaan waxyaabaha diinta waafaqsan bulshadana wax u tari kara iyagana aan waxyaabahan uga baahanahay aan u qaban kara marka xidhan albaabada iyo noo furay mar walba aan kooda shaqeyn kara marka si hoosena wax waa la isula faaqiday taa qiimaha badanaysa waxa ay in la isla fahmo oo isfaham dhow u yimaado dalada ay ku midoobeen ururada haweenka Soomaaliland in nagaad ayayna ka mid ahayd ururadii ka qayb galay kulankan maanta waxa ka socday Cabdishakuur Raage nagaad ahaan micno weyn buu ugu fadhiyaa runtii kulanku nagaad waxay uga dhigantahay farxad weyn runtii xeerka intaas oo dhan ka soo shaqeynayeen in maanta fulintiisii oo taagan maadaama madaxweynihii saxiixay digreetana uu ku soo saaray in maanta xeerkii fulintiisii ay